kulan ay maanta wada qaateen maamulka guud ee dugsiyada Nuruddin iyo badi waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiga wiilasha ee dhawaan la burburiyay ayaa waxa ay kaga wada hadleen qaabkii loo joogtay in lahaa tayada iyo waliba akhlaaqda wanaagsan ee dugsigani sumada u ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Daahir Tukaale oo ka mid ah barayaasha dugsigani wax ka dhiga, waxaana uu ka warramay qaabkii ay wax uga dhaceen dugsigani. koox kooban oo barnaamij lahaa aan isleahan markaan saa u eego barnaamijku ma ahayn maskax inama yari sameeyeen, way ka weyn tahay, inama u diyaara xataa qaarkood dhar kaleba ay siteen saan ogaanay, oo markiiba bal cadiinta iska bedeleen ama afkaba ay xidheen markiiba, laakiin aanu garanayno hebel iyo hebel u garanayno. Ayaa markiiba waxay bilaabeen inay geedaha koraan, inay googooyaan makarafoonada iyo kamaradaha. Macalimiintii markiiba soo galay baan halkan joogay, waxaan doonay inaan makarafoonka ka hadlo. Ardayduna inta badan maasha allah waa ardayna maqasha, erey keli haatee ku fadhiistaan ku sara kacaan. Nabi Maxamed baa yidhi sallallahu calayhi wasallam, diintu gariib bay ku bilaabatay in la yidhahmo saas, inaan inanka yar idhaha wartimahaaga xiir waa gariib, inaan idhahno salaadatuka waa gariib, inaan idhahno muxuu ahay war mobilkan iskada gariib bay nagu noqotay. Yani waalidiinta badankooduna way nala tafaaculaan, laakiin qaar badan ayaana saa kula aqbalayn, oo qaar badan ba waxay yidhaahdaan war madaxa kuuma diirinay adu waxbar bari mayno inaan madax xiirxiiran. Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuruddin, ayaa si qoto dheer u sharaxay dadaalka ay u galeen hagaajinta nidaamka waxbarasho ee ardayda. Waxaa hadafkeygu uu yahay oo aanu ku dadaalaawun sidii ardaydaasi ay wax u baran lahaayeen, sidii ay muwaasasadaasi u shaqayn lahayd ee loo soo saari lahaa arday tayo leh oo aqoon leh. Taanu ku dadaalaawo taaseenu isugu geynay wax alla wixii xoog iyo awood iyo runtii maanta aqoon iyo wixii Ilaahay inoo suurageliyey. Ubadkeenna oo ah mustaqbalkii dalkan, haddaynaan odhanin waa bakayla qaleen dhinaca dhankay ka baxdaa waa bakayla qale, haddaynaan odhan oo aynaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda dhan uga soo jeedin, iskuul wuxuu qabtaa waxba tari maayo. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay xubno ku hadlay afka waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiga wiilasha Nuruddin. Waxaa iftiimiyeen qaabka dugsigani ay ka waalid ahaan ugu raysteen iyo weliba sida ay uga xun yihiin wixii ka dhacay dugsigani. Macallimiinta Nuruddin, nimankaasi waa niman naftood horayaala, waa niman u horay noloshoodii caruurtiina. waxa weeyaan haddaba midhka yaalla iskuulka Nuruddin baanan u midhka sheegayaa. Intaan iskuul arkayay anuu macallinna waan ahay, kulliyadda caafimaadka ee Hargeysa ninkii aasaasay waan ahay, 13 sano waan ka dhigayay. Inkastoo markii dambe isku duba dhacday ka yar marmarsooday, dhakhtarna waan ahay, askarina waan ahay, ninka dadka yaqaana waa ninka arrimaha bulshada gacanta ku haya, nimaan dadweyne gacanta ku haynoon u shaqaynoon seerfar u haynaa dad garan maayo. waxa weeyaan ardaydaasi markay iskuulkaas soo gasho nidaam bay ku soo gashaa, nidaam bay ku baxdaa. maanta wasaaraddu way fadhidaa alxamdulilaahi. waxa weeyaan ardaydii marka dabada lagu sii daayo ee macallinku dabada ku sii daayo nusa saacay tageen, that's all right. macallinkii waxay ku qaadanaysaa sugidii iyo soo gelidii xiisaddu waqti aanu filayno fara badan bay ku qaadanaysaa. ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanu ka rajaynayaa maamulka iyo macallimiintii noo soo tarbiyadeeyey ee noo soo halgamay ee ubadkaygii wax diinta ku tarbiyadeeyey, ilaahay inuu guri ajannada guri ka mid a u dhisto. ilmeheenna marka horeba inaanu soo hubsanno oo surwaalku xidhanayna soo eegno ayaa horta inoo qurux badan. aniga 8 arday ayay iskuulka Nuruddin hayay, in ka baxday iyo in iminka ku jirta way leeyihiin. maasha allah, waan ka raali gelinayaa wixii dhacay. waxaan ku xigsiinayaa dugsiga Nuruddin wuxuu yahayba waa dugsi ka tirsan dugsiyada barbaarinta iyo waxbarashada ee qaranka Soomaaliland, kuna qasban inuu isaguna la shaqeeyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeeda iyo wasiirkeeda, kana amar qaata una hoggaansan. marka horeysa waxaan ka tacsiyeynaa iskuulka Nuruddin iyo dhammaan waalidiinta halkaas ugu timid. dhibkii halka ka dhacay ee laga sheekeeyey aad iyo aad baan uga xunahay wixii dhacay. waxaanaanu diyaar unahay sidii hore loo sheegay inaanu ka qayb qaadano wixii
rag iyo dumar ba halkan waa laga hadlay waxaanu inta u fadhinay oo u hadlaynay waa dantii awlaadeena sideedaba aqoonta iyo akhlaaqdu ma kala marmaan laba wada socdo weeye waxaanu isla qiray oo dhamaanteen intina halkan fadhida iyo intii kacday iyo inta inaga maqan media inaga daawad doonta waxaanu isla garanayna iskuulkan inuu si gaar ah xil isaga saaray tarbiyada ubadkeena marka ay sidaa tahay qodobadii wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay mid ka mid ah oo ah inay ardaydu dibadda u baxaan anigoo waxba imika halkan ka sii hordhacayna waxaan leeyahay inagoo waalidiintii oo isku duuban guddi kooban inta aynu saarro guddi hore waaba ay jirtay wasaaraddii qodobkaasi ha lagala hadlay inaanay ardaydii dantoodu ku jirin haddii ay amni tahay iyo haddii ay akhlaaq tahay iyo haddii waqtigii oo lumaya ay tahayba inaan danta awlaadeeni aanay ku jirin ay dibadda u baxaan taasi halkaasaan dhigay talabaad kelmad labaad baan wasaaradda waxbarashada u raacinayaayo marka war saxaafadeed ay qabanayaan hadallada ee ciilaanka la marinayaa inay noqdaan qaar aada loo naaqishay oo wax waliba dee warbaahinta hadalku siiqada warbaahinta uu uga baxaya inay noqoto mid aada iyo aada iyo aada loo eegay taasina halkan aan u marinaya labeentii baa fadhida waxgaradkii baa fadhiya horta macalin maanta waxa raalligelin buuxda idiina oo ilaahay mahadii idiina dadka idiin yimi sharaftooda iyo siday uga wada xun yihiin iyo siday uga wada damqanayaan iyo waqtigoodii inay wada ilaaween maanta hooyana ilowday aabbana ilaaway aanu idiin fadhino horta raalligelin buuxda idiinta maal arrinta wasiirka markii dhoweydee waalidku buuqeen wax kale umay buuqin dee annaga ubadkayaga in nalaga sii daayo oo la yidhaahdo nusa saaca ha dareeraan raalli kama nihin raalli kama nihin boqolkiiba boqol raalli kama nihin nalaga sii dayn maayo waa naloo haynayaa dhibaatadaa gaadhay madrasadeennii oo runtii ah mid aada looga xumaado arday madrasadu dhiganayay burburinaya waxaa la yidhaahdaa waxaa lama arag lamana maqal runtii markii judhiiba iyadoon war kaleba na soo gaadhayn iclaamka la soo dhigay aanu daawannay sidaa u arkay waanu qaadan waayey madaxa ay wareeray waxaan u qaatay in magaaladii Hargeysa la galay runtii aada baan uga xumaaday way habboon tahay in ardayda la ilaaliyo tarbiyadooda waayo berigii hore cidiyahana la eegi jiray oo timaha la eegi jiray oo waana la celin jiray waxaan u soo kacay hadalka aan golaha ka yidhi inaan ka raalligeliyo dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Murdijeex waxaana ay si isku mid a u sheegeen inay ka murugaysan yihiin wixii ku dhacay dugsigani Nuuradiinka wasaarad ahaan dhibaatadii dugsiga ka dhacday waalid kastaa xogogaal buu yihi waanu ogyahay wixii ka dhacay goobta hadday noqoto ased iyo hadday noqoto dhaqan burburayba hantida waxaa ka badan dhaqanka laakiinse tabasho noqon mayso goobtii aada wax ku dhiganaysay inaad sidaa u baabiisid tabasho noqon mayso waalidka waxaan kula dardaarmaya aanan rajaynaya dhibta halkan ka dhacday iyo burburka halkan ka dhacay inay qaybtooda ka qaataan hadday contribution tahay muruq maal iyo maskaxba marka waxaan filayaa insha allah haddii ilaah awood ogolaado inaad idina qaybtiina qaadataan anana aanu qaybteeda qaadano dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday iskuulka Nuuradiin marka haddaan wasaaradda waxbarashada nahay waanu la qaybsanaynaa waanu la damqanaynaa waxa weeyaan waynu waxaynu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo waynu ka tacsidaynaa arrintaa ku dhacday iskuulka innagaana inagu dhacday iskuulka oo kaliya kumay dhicin marka waxa weeyaan haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay wasiirku wuu ballan qaaday inuu isagu aanu contributionka ka qayb qaadanayno waalidiintana waxaan ka codsanayaa dee dadka burburiyay iskuulla kale idinkagamay soo duulina waa ardaydiinniye idinkuna inaa inta u badan bixisaan xaaji mahad ibraahim maxamed maamulka guud ee dugsiyada Nuuradiin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee dugsiyadani ay soo mareen sideed arday baan qol yar la fadhiista markaasaan caw yar soo qaatoon dhinacaa kaga fadhiista markaasay maanta gaadheen tobanaan kun markaasay ka aflixeen kumanaan iyo tobanaan kun oo kale markaasay nafahooda iyo eheladooda iyo qaranka iyo ummaddaba anfaceen
تتكين دليل يي أمنا دليعين يي أمنا عاي يي أمنا عن شرفين يي أنو لهان أما يانو لهان بان إسلام بل هده ديجيسو ويلغ فايد إستا ويحي دليشا دعا وحن أركي وايي حلقف إيا حل دتكا كميدا و أذيك غان هين عاي إسكول كنور الدين وحبال لغو مبارتا تعليين تيسو وزيرو تيديسو وإبر والله نانان أرق إذوك هادا دركتين ويديني شيك وحنو كعلوني و أرضي بداني إسكول كيغاك حيبي والد كوتكو إدادان والد كيو بادران سايل مهان إسكول كمار ربيه هل كور ربيه يسدي وحكوليه هل كان جي طبان هراي يقبحي إسكول حالكاد يدي ريسان وهدد ونأكسن أونا تشعلا ونو تشعلنا هاي محمد عبد قلنلي تلفيشي كعالمي جيبولشو هرقيسان.